Raysal wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daah-furey kulan wadatashi ah kaasoo diiradda lagu saaray geeddi-socodka doorashada iyo sidii bulshada Soomaaliyeed uga dhageysan lahaa aragtidooda ku aaddan qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed kuwaas oo raysal wasaaraha la wadaagay talooyin iyo aragti ku aaddan habsami socodka doorashada iyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid lagu wada qanco oo si nabadgelyo ah ku dhacda. Raysal wasaare Rooble oo hadalka jeediyay kulankan ayaana waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inuu saxo wixii qaladaad oo dhacay intii ay socotay doorashada bilowga ah ee golaha shacabka Soomaaliya, asagoo hoosta ka xariiqay in lama taabtaan ay tahay hufnaanta iyo daah-furnaanta doorashada. Waxa uu sidoo kale raysal wasaaraha uu xusay in ay ka go'an tahay inay dalka ka qabsoonto doorasho waqtigeedii ku dhacda lagu wada kalsoon yahay, iyo sidoo kale in doorashadu ay noqoto mid aan dhanna uga leexan habraacyadii iyo heshiisyadii loo dejiyey. Kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed, in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro, waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhageystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sidaad la socotaan, waxaan xali bawaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey, cadaaladda, daah-furnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kaleba waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dowlad goboleedyadee in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacdo. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhageysanay cabashada shacabka, musharaxiinta, iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay, fadlan hala raaco, annagana ishan ku haynanaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya observers, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaali mar weyn, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka si loo horumariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda si uusan waqti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxaa kulamo ula qaatay midowga murashixiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta doonayay xilalka kuraasta golaha shacabka Soomaaliya qaarkood, waxa uuna ka dhageystay cabashooyinka la xiriira in doorashadu ay ku socoto hannaan aan daah-furnayn, meelaha qaarkoodna murashixiinta u tartamaya golaha shacabka loo diiday in ay isdiiwaan geliyaan, taasoo ugu dambeyntii sababtay in raysal wasaaruhu qabto kulan guud oo ay iskugu yimaadaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo indheergaradka sida dhow ula socda xaaladda dalka. Xulina Cadasiibe, Muqdisho. Hadal.
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.